السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأت أي أوجه معي technical problem أي دعي إن أنيسة إن وهاي مشغول آه عيال كير رأيك حسي مركو وإنه بريتو ساعدنا كله هدو إلهي رهدو Netherlands time 8 to 9 إن شاء الله 8 to 9 وقتها إن هولن هدو إلهي رهدو شالي ها إن شاء الله ولالك Please don't come here, okay? عيال كيرير كمرة دربان سكوت لغان. And إن شاء الله شالي وحي إدي سي and video يرى إدي سو دوبي أن لاي هاي غورما كو قدن بيسي and غورما كو قدن بيسي حاس كاغا at سي سيد هديد قبدها نوحان ويدي غورما كو قدن بيسي أو أوضي كاغا هديد وكانتي ما شاء الله داد بدنا كسو جوابين dad baa waxay yiraahdeen 7 years ago dad baa waxay yiraahdeen 6 months ago marka waa cash waa muxuu ah imtixaan yaani waa task ay idin dhiibay in gabdhaha hadiyad u geeyay xaasaska in odayaasha hadiyada loo geeyo in familyada isku soo dhawaadaan in dadka ma aragtay guriyaha hal qurxiyo in how come intay marka la iskuursanayo wiilasha sheegaya gabdhaha xataa marka la intaad iskuursan ka hor waa idinka hadiyadda iyo ma aragtay romantic iyo banaanka iyo quruxda iyo kaaliska gabadha markay guursataan oo hal iyo laba dhasho maxaad isku bedeshaan oo aad ma aragtay aad tiraahdaan haa yaani gabadhii ba haddaad hesh haddaaba la rabaaba effortkaaga iyo culayska dhan waxaaba la rabaa hadda inaad gelisid because hadda xaaskii waa haysataa gacantay kugu jirtaa ma garat haa marka insha allah Anisa waa tan idii sheegay waa gabadh systemka foster care-ka ilmaha lagu qaato ciyaalo badan la qaataa reasonada loo qaato yani waa garaneyna reasonada loo qaato laakiin wadamada qurbaha ilmo badan ayaa la qaataa ciyaal badan oo dhalinyaro jeelasha Minnesota ka buuxa marka waa inta isdaba qabana waa inta goor goor tahay waa in la isdaba qabtaa waa in wax la iska bedelaa waa in ma aragtay wadankii aan nimi aan anagu waxaan aragnaa muxuu in mise hooyooyin ayaad meel walba ka ooyaaya oo ma aragtay waxaan aragnaa keliya markay wixii dhacaan laakiinse intayna waxaas dhicin waxaa kasoo horreeyay jid dheer kasoo horreeyay marka jidkaas inaan ka hortagno waaye aan ka hortagno oo waxaan qaban karna aan qabanno oo iswacyigelinno oo sida wadamada qurbaha loogu dhaqmo aan baranno sida loogu dhaqmo wadamada qurbaha waa inaan baranaa halkan sida soomaaliya ugu dhaqmi jirta uguma dhaqmaysid absolutely not marka waa in aan boorsooyinka noo xidxidhan dad waxaa waaye alqalbu qaa'im ma lii jiro wajismi xaadir dad jirkoodiina halkan joogo qalbigoodiina soomaaliya jiro yacni ma soconayso wadankan waa degan tihiin ilmaha iyo wadanka ay joogaan haa waa in haa marka muxuu ahaa gabdha laguma diraayo gabdhaha waa lagu wanaajinayaa waxaa la leeyahay odayaasha hadiyad usoo gada ka dambeeya teker gareeya dhoodhoobta hagaajista waxaa adduunka gabar soomaaliyeed waxaa la yaabay guri gabadh leh oo intaas ciyaala haysato intay naa kale usoo wareegto ee gurigeeda ku dirayso yacni only soomaalida ka dhacdaa only dumarka soomaalida le waay dumarka soomaalida unbay ka dhacdaa gurigeeda iyo ilmaheeda iyo ninkeeda ayaa naag inta soo wareegto ee ka dhex saaraysaa ee maqlaysaa only soomaalida wax aan la yaabay waa wax amazing ah mideeda kale waxaan hadda ka hor waxaan maqlay maamo soomaaliyeed oo dhahaysay gabdhaha soomaalida noocyaday u kala babaxaan xistirinaysay oo tiri muxuu ahaa lugtaag iyo iltaag iyo waxay u badan yihiin dumarka badanaa indhataag iltaag dumarkeena waxaa laga yaabaa ninka iyada qaba inuu nolosheeda ku filan yahay laakiinse nin rich oo lacag haysta badan ma aha midda dariskeeda laga yaabaa inay wax ku dhaanto wax haysato markaasa tan markay gurigeed u timaado waxay leedahay ma frinjeerkan maran aniga reerkayga intaasan u diraa deeshakadoodii ma aragtay mal awaalka ahayde faanka ahayde ma garanay waxay ku faanaan waa inaad ogaataa qof dadku isku inkam ma aha dadku isku xoolo ma aha dadku isku status ma aha qof baa xoolo yar haysta qof baa xoolo badan haysta alxamdulillah wuxuu ilaahay ku siiyey ku qanac qanaacadu waa very important faamiligaaga iyo ilmahaaga iyo ilaahay wuxuu inta ku siiyey iyo odaygaaga iyo gurigaaga ama xaaskaaga iyo ilmahaaga ku qanac
isku qanac waxaa tiraahdaa maasha allah I got the best husband maasha allah I have the most beautiful wife ku qanac waxaa haysatid ilaah kuu barakaynaaye marka laakiinse gabdhaha soomaalida please haddaad wax ku dhaantaan oo waxaysatid haa anigu reerkayga intaas kunool u diraa adiga maxaa taa markaasa gabadhii ninkii maskiinka ahaaye halkaa fadhiyey waxay ku furaysaa tush no please stop inaad joojisaan waay gabdhahan aa u malaysa inay xaafadaha islaamahan la yidhi carwo canshuur ka soo qaada oo guri kasta ku wareegaayo oo wareeg yacni uguma wareegayaan ma aragtay maslaxaad iyo wanaag waxay ugu wareegayaan war iyo balaayo iyo jooga guryihiina jooga fadlan guryihiina jooga dumarkayna aad ayay u dhib badan tihiin guryaha islaameedna farax ka qaada I believe wallaahi wiilasha soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeed haddii iyaga la isku dayn lahaa in ay isku waari lahaayeen laakiinse interference tiro badan oo kaga imaanaya dumaashadii oo kaga imaanaya sadohdii oo kaga imaanaya dariskii oo kaga imaanaya afarta koone ayaa guryihii faraha kula wada jira abs waxaas joojiya gabdho la tashada nimankiina guurkan iyo gurigan idinku idinka dhexeeya guryahan barito markii gurigaaga ay naag soomaaliyeed kaa saarto oo barito ali wiilkaagii banaanka istaago tii gurigaa kaa saartay will be the first one oo ku dhahaysa tii fiiri gabadheeda derbiga ay taagan tahay tii fiiri wiilkeeda halkaasu taagan yahay balaayadii fiiri iyadaa she will be the first person oo kugu sheekaysanaysa marka fadlan dantaa qof weyn oo muddo kara haddaaba tahay oo aabad guur gaartidba aabad qof reer le tahay maskaxdaada ku shaqayso maskaxdaada ku shaqayso ma garata gurigaanayti marmar waxaa imaanayso waxba la haysanin this is life this is part of life marmarka qaar wax lama haysto marmarka qaar waxaa lasoo maraa waqti adag marmarka qaar waxaa lasoo maraa waqti maasha allah ah marmarka qaar ilmaha ka xanuunsanaya marmarka qaar joojiya marka waa inaad mar kasta aad la jaan qaadi kartaa wiilashiina dhinaca wiilashaa usoo jeesto wiilasha gabdhaha intiidan guursanin waa idinka saa ma aragtay hadiyadaha iyo maasha allah iyo kan iyo kan iyo markaad mid iyo laba ka dhashaanna waaba kasii jeesataan maxay tahay horta what is that bal iisoo jawaaba intiina wiilasha soomaalia de horta kulli idinma dhahayo laakiin qaarkiin kuwa waxaa sameeya iiga soo jawaaba waayo waxaa u samaysaan gabadhiina naashnaashta oo sanad walba maxaa tiraahdaan ma aragtay gabadh cusuba kuu noqoto oo teekeergarayso oo dhaqaalayso oo ma garata waxaa tiraahdaa yudam waxaa la yidhi wiilasha waxaa aad looga cawdaa wiilasha iyo gabdhahaba wallaahi waa laga cawdaa gabdhaha xataa wiilasha xataa waxay kuleeyihiin xaaskayga wax kasta un sameeyo she don't know how to say thank you appreciation iyo hadduu odagaaga qashinka guriga kaa qaado banaanka kuu geeyo qashinka waa garbage baaga banaanka yaalla halkaa yarka ah please waxaa tiraahdaa thank you aad ayaa u mahadsan tahay hadduu maanta caano yar kuu soo qabto waxaa tiraahdaa maasha allah I'm so lucky iga wana war waxaan iga nasiib badan ma laha ma garatay adduunkan lacag la helay iyo guri iyo waxaas waa la helaa laakiin please family isku duuban dad is-aaminaayo ha soo baxaan dad isjecel go-aankan iyo wiilka wuxuu lasoo tashanayaa fadhi ku dirir iyo niman kale gabadha waxay la tashanaysaa reero kale maxay tahaas haa please waa laydinka soo qayliyay labada dhinacba ani waxaan ahay mataqaanaa dhexdhexaad I am mature ahay ma garatay marka iska dulqaata marna nimankaa karbaashaya marna gabdhahan karbaashaya marka fadlan fadlan an fadlan pointiga marka guryaha hagaagaan ilmihiiyaa noo hagaagaayo ilmaha dayacanaa yaraanaayo ciyaalka aabala-aanta ku koraaya ayaa yaraanaya haddana middeeda kale waxaa jiro wiilasha markay gabdhaha furaan qaarkood kulli ma aha ilmihiina maanta ugu dambaysa wuxuu ku leeyahay markuu weynaado ayuu isoo raadsanayaa muxuu kaaga baahanya markuu weynaado he needs you now hadduu kuu baahan yahay hadduu kuu baahan yahay ciyaalka aabala-aanta ku koro a lot of psychology problem aa ku dhac yacni depressionka waxaan ku leeyahay waxyaabo badan ilmahaasayti xataa wuxuu noqdaa ilmo cuqdad gasho dhaha maxaa talow aabahay muxuu ii nacay muxuu iiga cararay wuxuu u qaataa personally gabdhaha bilaahoo aabaha kora starigska la sameeyey gabdhaha bila aabaha kora oo aan arag nin tusa yacni waxay la yidhaahdaa aabaha waa ninka kuugu horeeyo ma aragta aad jeceshahay oo waxay ka raadiyaan gabdhahaasayti maadaama ay miisgaraynayaan dhinacii aabaha inay dhibaatooyin badan ku dhacaana laga yaabaa because ma haystaan masculine side dhinacii ma aragtay ninnimada ahayd aad adkayd dhinaca hooyadoo jilicsan way haystaan laakiin dhinacii aabaha ma haystaan
ها مركا قبلهن هدا هي ستان وحال يري ميرا كنت كوغو جرا ميرا جيت سارن لو مدااديو قبدا هذا كو قنا حاسكا كو قنا كول كول سو ان بنانك اسكو راعا ان هادلاد ور وناغسنا وا صدقو هديه اللي اسكو جيو وخ لغا دخل غالده ما اه وا وخ دينيان اه هديه هل اسكو كينو ها هديه اسكو وا اسكو جعلانيسن هديه اسكو جيي dadka isku soo dhawaadaan nimanka iyo naagaha dagaalka ma dhaxeeyo i don't know in mar walba la galo ma aragtino nimanka saan naagahaana saan nimankaana saan waxba noogu ma hagaagayaan ma garta dadkaaga wax ku dhaama ma laha soomaalida i believe waxa la rabaa la dhaho waa dad wanaagsan masha allah walaal adiga ruuxa xusuustaa en tareen chicago anoo maalin bal diyaarada iska raaci kare laakiin tareen iska soo raaci waxaan eri bal xoogaha magaalada iyo stadiyada iska soo aragtay tareenkii markaa soo raacay laba ciyaalo yararaan waday aan watay waxaan iska reebay keligaa markaa tahay adventure markuu fiicna diyaarada kaaga fudud laakiin waxaan eri tareenka maanta try garayna airportka chicago waxaa isugu nimi wiil soomaali weligiis filin igama daawan weligiis imuu arag maba yaqaano isla markii wiilka soomaaliga muxuu galay inuu boorsada ii qaado inuu xataa walaal maxaa rabtaa cuntu halkaas iga soo hadda noloshiisa filin igama daawan cuntu halkaas iga soo qaaday xagee u socotaa maasha allah muxuu ahaa kaal iska arg boorsadii ula jiiday xataa baskii markaa isla soo raacnay marka meelee lagu hakadaa jira cuntu iga soo qabanayaa waxaa u malaysaa islik walaalkay intaa sano aqaanay marka soomaalida wanaag ba inaan ka sheekeyna waay wanaag waxaan ugu batay negativekaan ugu batay negative haddaa adiga tahay waxaa only attract garanaysaan negative believe me wallaahi aniga i stayed positive it works for me anigu ii shaqaysaa and it will work for you haddaa isku taray garaysid positive person haddaa noqotid yacni thinkinkaagaa positive noqonaya mar walba your thinking wax wanaagsan really ha marka ha marka soomaalida dad yacni saas isku jecel waaya the same time lagama yaabo ma garat wiilkaaseeti weligiisi muu arag marka wanaaga aan ka sheekeyno wanaaga soomaalida wiil yara halkan maalida wuxuu ka dhahay xamse la dhaho ma aqaano maanta ku jiro naciimo soomaalida wuxuu yiri waa necba waa idhibeenu yiri waa hadal badan yihiin waa war badan yihiin waa cayb badan yihiin marka ha may walaal isjecel yihiin maal cidlo ah anigi gaaladii cadaana iska dhex jirta iga soo dhaweystay oo waxaa u malaysaa eerboodada xataa markaa isku kulanno qofka soomaaliga kusoo ag fariisanayaa marka wanaag badanay soomaalida leeyihiin waa dad gentle ah soomaalidu waa dad wanaagsan ma garata saaxiibyaal dhinaca wanaagsan ha la eego guryaha always ani guryaha ka sheekeeyaa horta number one cunug igama xirna i don't have problem gurigeyga dhib kama qabo laakiinse ma aha inay waxaan adiga kugu dhacaan waxa dadkaaga ku dhacaayo adeen kugu dhaceen waxa mustamacaaga ku dhacaayo ma aha inaan dhaho ha you know laakiin waxa dadkaaga ku dhacaayo adee kugu dhacday ma garata ha marka xumaanta dumar waxaa soo baxay ama jiraba always negative ah oo nimankaasaana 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 oo jecel waxaa la yidhi qofka markaa kaba ka talonaysa kabihiisa laf dad noloshii kusoo fashilmay ayaa waxay rabaan inay guryaha dadka islaameed ay burburiyaan laakiin waxaa waxa la isweydiiye ah qofka dumarka ee gurigeeda u duminaysa naa kale ehradalkeeda taas iyadaa markii horeba eberkeeda ahayd ma garatay waxay rabtay marmarsiiyo marka fadlan wiilasheena maasha allah ya tihiin xoogaha ma aragtay waa idin tijafeena wax yar waa ka kanoosa tihiin adadeg ha waxaa idin ka dhigaynaa ani horta 7 wiila ila dhashay midaa idin sheegay 7 brothers ila dhashay maasha allah aabeena wuu dhintay ilaa u naxariisto laakiin aabe aada u fiican u ahaa aada u ilma jecel naxariis badan yuno ilmaha loo naxariisto yuno as long as aniga hadda intaas anoo la eg i still wax xusuustaa naxariista aabahay yuno gabdhaha aabahood u baahan yihiin please gabdhaha aabahood u baahan yihiin wiilasha markay ilmaha ka fur gabadha furaan ilmaha fadlan dib usoo fiiriya wiilal waxaa la sheegaya xataa markay ilmaha kala tagaan dhahaa ilmaha gaalada ha la siiyo naagtan in chalsibood laiga soo bixi laiga soo gooyo ma rabo marka fiiri meeshaas yacni iimaankana diintana ha loo noqdo fadlan diinta ha loo noqdo dhibaato walba kugu dhacdo go back diinta ku noqo ilaahay ha loo noqdo you know no one is perfect laakiin ilaahay ha loo noqdo ina allaha maxaa la dhahay ha h
positive ka niman kasaan dumar kasaan niman kasaan war meelna ma kala aadaysiin ma aragta wax isku kiin dhaamana malaha wiilasha soomaalida gabdhaha soomaalida aad ay u jecel yihiin gabdhahana sidoo kale gabdhaha soomaalida waxay ku dhahayaan aanoo nin soomaali shafkay tabtuntaan se idin jecel yihiin idin sheegaya ma aanoo nin soomaali arkaa ay ku dhahayaan se u jecel yihiin wiilashooda fiiri wiilasha soomaalidana sidoo kale ma laga yaabo inuu intuu gabar soomaali u jeedo inuu ma aragta saas ku jeceshiin waa ogahay I know wax isku kiin dhaama ma laha dad walaalaatihiin meelna ma kala aadaysaan ya marka ishagaajista oo isdhoobdhoobta oo ma aragtay kii wax ka qaldan yihiin yaa la tuurin waxaa waay markay wax kaa jabaan aad jeceshahay ma aha inaad tuurtid you have to fix it you know qofkana waxaa waaye wallahi haddaa u fiirfiirsatid bilaadanka haddaa u ana hadda halkaasaan fadhiyaa haddaa ii fiirfiirsatid waxaa laga yaabaa inta soo misteega inaaga soo saarta maxaysaan u tiri maxaysaan u waxaysa maxay marka wax walba wanaaga ka qaado wax positifeka ka qaado inta xunna qashinka isaga dar xaaskaaga hadday meel ku fiican tahay waxaa laga yaabaa inay cuntada si fiican u karaynin you know oo de shiis not ma aragta dhinacaas kuma fiicna waxyaaba kale ku fiican tahay waxaa laga guriga nadiifiso inay ma aragta ciyaalka elegant ka dhigto inay ma aragtina u timaadid ilmo qurux badan hadday waxay ku xuntahay xataa halbahar la caawi la caawi saas ha ku jajgarayni laakiin qofka haddaad tiraad saasaa tahay aniga waa kan halkanaan taaganay marka culays isoo saartid waxaan galaya inaan isdifaaco oo dhaho ma aniga maxsasaan ahay kanaa ahay laakiinse waxa waaye qaladaadka hebelow saasaa tahay heblaayo saas anaga communicationka aad noogu xun waxaa waaye wixii waa la aamusayaa maantoo dhan saanaa laigu sameynaa shib hal maraan qarxaya markaasaa ninka kuleetiga qabsanaa efur maxaa taxas no hadalkana ma aha dagaal ma aha ya hadal markaa ku dhahayo ilmaha markay kaa seexdaan war niyaho waxaasa igu samaysa maanta waxaasi jooji hala ismaqlo hala isku dhegal nuglaado ma garata nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi the best among you kuwa idinkugu wanaagsan waa kuwa xaasaskooda ugu wanaagsan ma garata marka u wanaagsanaada xaasaskiina ha tobiga dheere xaaji ubix maa rabtaa maanta dheere xaaji every time you see me wuxuu dhahaa ubaxaagi walaalkii waa ku salaamay ha maasha allah marka kole markaa aragtaa waxaa dhahaysa naciima positive I am all about positive waan dadka negativeka iyo qofka negativeka ah fadlan iskaga fogow qofka negativeka ah noloshaada wuu affecti karayaa people who are negative wey maba arkaanba wax wanaagsan qof waxaa arkaysaa laba qof oo same situation ku jira oo qofna uu ku dhahayo alxamdulillah maasha allah ka kalena adduunkii oo dhan kusoo gubtaa umalaysaa marka dadka positiveka ah ama dadka wanaagsan oo nolosha ma aragtay waxaa la yidhi qofka xun iyo qofka fiican qofka xun waa adigoo nin bir tumaayo la fadhiistay ka wanaagsanna waa adigoo nin catar iyo barfuun haddaa xataa catar kasoo gadan waxaa kaasoo raacaya caraf you know marka please dadka wan wanaagsan saaxiibka fiican inkastoo horta waa saaxiibada fiican selectgresta soomaalida saaxiibada iskaga qaldan waxaa iskaga qaldan saaxiib laba bir qofkii la arko waxaa la saaxiibkay waa no maxaa la dhahaa waa qof aad taqaanid saaxiib makuu ahaa saaxiibkaa ma aha ma garat ha waa iska fiicanahay dheer xaaji walaalkee maasha allah am good ubaxa maanta ma ka hadlaysid maa waa iska daysa ubaxayga bas marka insha allah walaalayaalo khayri barwaaqa idin rajeynaa waa inoo berito ha waxaa jir faadumo oo gabadhaan nuuno rag waxaa jira aan waxba loo sheegi karin run waa dhaga adag waaba wax laga wallahi waa yaab waa in gabdhaha u dhugo nuglnaada dhagaysta fadlan xaasaskiina gabdhaha waxay ku dhahayaan nimankeena mana qadariyaan nama qiimeeyaan nama waxeeyaan gabdhaha wallahi masaakiin waaye u naxariista koolkooliya hadalo wanaagsan dhaha hadalo fiican nickname isugu wacawan wanaagsan ma garata ilmaa idinka dhexeeya nolola idinka dhexayso wax isaga kiin dhowdhow ma laha ya ha naagta la qab saaxiibteed run waaye gabdho badan waxaa jiro gabadhaan saaxiibo waaye laakiinse inay nin wanaagsan haysato nolol wanaagsan haysato
dumar ka anoo ka hadlay in badan I don't hadda igu naceysan hadda igu jeclaan laakiin is reality waa waxba isuma quraan guriyahana aad isaga burburiyaa She's recording. Demi. Delete it. Oh, you following? Ha. Marka ay waa maqleysan in rago hadaan in dhagay adag tahay gabdhaha u dhagan nugulnaada. Maqla xaaskaaga haday ku dhaadaa ma dhageysatid please listen to her. Dhagaha raac raaci. Haday xataa wax weyn haynin waxa ka qadari you know. Wallahi gabdhaha masaakiin waa they love way jecel yihiin. Ha soo qabo. Walaalo markaan dadka soo qabto kan ma aragtay. maasha dhan mugdiya noqonayan bal I'll try waa kusoo qabanaa bal aadan cabdi casarna wii joogaa ya sugya mugdi noqonaysa markaa qof soo qabto taleefankan waa kusoo diray aadan cabdi invitation aan kusoo diray bal accept garee aan aragne hello asalaamu calaykum hello asalaamu calaykum asalaamu calaykum la maqlaa insha Allah waa iska sii tagayaa lama maqlo cod lama maqlo waa inoo barito iyo Aniisa Jaamac Aniisa waxay degan tahay Holland waa hooyo foster care-ka ku soo kortay haddana hooyo ah reason-ka meeshaas u gashay iyo ma aragtay insha Allah su'aal ragga iyo dumarka yaa maskiin ahaa wallahi maal dhaweyd gabdho wiilal meeshaan ku jiray gabdhihii markay arkeen wiilashii soomaaliyeed oo ma aragtay ay dhahayeen alla nimanka waa dhib badan yihiin saansaan markay arkeen wiilal badanoo wiilal badanoo dhalinyaro ah oo si wanaagsan u hadlay oo yiraahdeen kaasi alla wiilasheeni maasha allah ay noqdeen marka ogaada saasa u wanaagsan tihiin waxaa la yiri maxaa dheerta wax xunaa wax dadka dhan waxa dhan uriya maa la dhihi jiray maaqaan marka dadkii generationkii hore iyo negative ay noqdeen marka insha allah positivekan keenaynaa islaamku ma aha marka romantic iyo wanaag laga hadlo dadka waxay u cararaan gaalada iyo shuqul gaaleed waay maaha shuqul gaaleed maaha xaaskaaga u jajabnaatid shuqul gaaleed ma aha waa dhaqankii nebi maxamed laakiinse waxaaba jiraba nin reerkiisa u wanaagsan ummadiiyaaba ammaan siinayninba ninkaanayti way sixratay kanuu u sameeyaa liis faraha ka qaada dadka ammaan siiya guryahooda ammaan u siiya waa idiin sheegayaa ka war ha dumarka qaarna xataa waa dhib badan yihiin ragga qaarna waa dhib badan yihiin they are mixed ma garatay niman masaakiinaa jira oo dumar karaahiye a kusoo aadeen wiilal gabdho masaakiinoo niman karaahiye kusoo aadeen marka bliis guurku ma aha dagaal iyo jujuub iyo ma arkin waa aflagaado iyo ma aha guurku waa mawadda iyo raxma wanaag guurka iyo guryaha ha la qurxiyo timeka aada magaalada kala gelinaysaan iyo umadahaas kale ilmiyina geliya dadku markay waqti isgeliyaan way isku soo dhowaadaan laakiin dad oo subxiga kala cararay waqti maba isbaranayaanba hadda dumarkaa daran runtii ha dumarka qaara wallahi dumarka qaara karaahiye ah believe me oo dhib badan oo wax kasta loo sameeyo wax kastoo lagu waxeeyo they are never happy maanta isha u taagan haa faarax saas u sameeyey naagtiisa haa faarax maxaa kaa gal faaraxas celkas maxaa kaagii ilaah kaa qariyey waxaa laga yaabaa wiil baari inuu ku qabo ilaahaba kaa qariyeyba marka walaalay waxba ku maxaa ilaahay u noqo waxaa waaye markaasoo kale qaraacada is from the heart inaad ku qanacdid waa ninkaaga ilaahay wuxuu ku siiyey intuu kuu qabto ha ku mashquulin xumaantiisa wuxuu ku wanaagsan yahay ku mashquul inta kale waa iska imaanaysaa waxaa laga yaabaa bini aadamka ilaahay qof walba si u sameeyey ma garata marka don't try inaad qof dabadishidna oo aada gacanta wanaag iyo wada hadalaa wax lagu bedelaa laakiin dagaal iyo iridda markuu kasoo galo nimankana waxay aada ugu necbiyiin dumarka qaylada guryaha markay nimanka imaadaan qaylada qofka bal ha nasto cabaar ha nasto ha dego markaas kadib la hadal dumar waxaa jira oo dalqada qaylo niman waxaa jira iyaga naftigooda dhib badan oo wax kasta fiirfiirinaa cuntadu waa inay perfect ahaataa naagtu waa inay habeenni maalinta agnaataa na waxaas ma jiraan ma garta gabadha hadday
عنب سلاد. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلون حريستو راقد تمجلع وحيري دمرك هلون حريستو. ها البحنمدا ما القرض على فهمي والله دمرك قر البحنمدا ما ها انا ما انت السوق وريكتت ما ها انا بورصه قادتت ما ها انا ما عرفت حافظها اد ماليسين عاشور كبحنيسد ما ها انا ما عرفت البحنمدا قلد كفهمين البحنمدا ما احس نو كبر لقبات هاي وان مروءه ومقطع ودقنتا هويو ما اركنو غري دنا هيسا مرك ان شاء الله. ها مرك إن شاء الله ولا ليالي أرك سنة أجيدة وكسلام صاحب وإذا كنت جاية وإنه بريته بالله رأي عشرة لجاري من الصورة تايم عشرة كي جالس كتكون عيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حوجها وحن ليها رجوا عيب أنا حملها رجع سكريم ملا واسكويل واسكويل الشيء ندم ملا سكعي تمان وعادي إن دفري ليان كوستان محو أها نوتريشن كلاسيس على بلا السنة هاي نكست ويك عنتوين كون أكسن أول عنو عنتوين كفي في عن إن شاء الله ونكست ويك نوتريشن كلاسيس ما قرت والسكع عيلي ودن كان مركوا إنه بريت هدو إلى هذا غيري برواقع يدير رجيني عفي مسامح سكك عفية إن والله عندنا ولا مدلني مركا ويلش كهالله يبركا رك دو مركا كهالله ولا تني ملايين ما ركت including me دمر كذا كهالان حتى كجرا مفت مرك إن شاء الله قبل يسهل يسعفيه غيري برواقع يدير تشينيا وأنا يقول نعيم الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.